maanta waxaan u nimaday meeshan inaan uga tahsiyeyno dhibaatadii maanta ka dhacday deegaanka degmada Cabadalla, gaar ahaan deegaanka Cali Bariise. Xildhibaanka faahfaahiyey wuxuu ujeedkaynu ahay meeshaas waxaa ka dhacday dhib. Dhibku wuxuu ka bilowday nin oday ahoo saakay waaga hadduu bariyey kabacdii lagu dilay deegaanka Cali Bariise, niman maleeshiyaad ahoo hubaysan oo deegaanka ka soo jeeda ay dileen. Dhacdadaasu markay dhacday oyna soo gaartay ciidanka booliska oo jooga ka howlgala degmada Cabadalla na ay gaartay, ciidamadaasu waxay u socdeen inay ku baxaan meeshii wuxuu ka dhaceen. Daba kacaan dadkii dadkaas dilay oo wadaadkaas dilay, dadka deegaankana ay waxay ku dhacay iyo waxay la kulmaan ay soo ogaadaan. Qadir Ilaahay, meesha hadday tageen dadkii oo meesha joogay iyo iyagii dhibaato ka dhacday. Dhibaatadeena waxay sababtay in sargaalkii ciidanka waday oo nagu qaaliga ahay isu ku dhinto, dad kaloo reeyadahoo dumar ay ku jiraan ay ku dhintaan. Dhibaato tii meesha tiilay mid ka xumo ay meeshii ka dhacday. Horta dhammaan waxaan ka saxiixaynaa meesha waxay ku dhintay, Allahu naxariisto. Hadday ahaayeen dadka shacabka iyo hadday ahaayeen sargaalkii meesha ku baxay oo qaaliga ahay, waxaan uga tacsiyaynaa sargaalka dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliska oo ka ahay xibin firfircoon iyo dadka shacabka ah u shaqeynaya u adeegaya darada dhintaba. Intaba uga saxiixaynaa jannadii firdowsa Allah ka siiyo. Mar kale waxaan uga saxiixaynaa ahalkiisii iyo ilmihiisii iyo xaasaskiisii dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed jannadii firdowsa Allah geeyo. Shaqo qaran oo ku dhintay waa shahiid, aslaax baynaas u socday isagu meesha uu ku baxay. Anaga uu naga maqan yahay maahane, asiga meel anfacaysa ayay ahayd, waa aslaax baynaas. Dadka oo kale oo dhintay oo dumarku ka mid yahay, dadka kale oo iyagana reedka ay ka mid yihiinna, waa la xanuunsanaynaa iyagana inay Allah u naxariisto. Qadir Ilaahay waayo, waa la baxaa waa la dhimana, laakiin shaqaaqa lama filan ku dhacday arrintaasu. Waa ka xunnahay wixii dhacay. Ma ahan in ciidanka la weeraraayay, ciidankuna ma ahan inay qabiilka weeraraayeen, laakiin shaqaaqa dhacday. Shaqaaqadaas waxaan codsanaynaa ciidamada qaranka inay baaraan wixii dhacay, ay ogaadaan xogta. Haddii cid dimbiilayaalahood ku yeelata lug ay jirtana, dhinacan ka wada nahay. Ma rabno in ciidamo u adeegaya bulshada iyo deegaanka iyo dadka u adeegaya ay ku dhintaan ama lagu dilo macal darro. Iyaguna ma dhahayno dadka ayay xumaynayeen, ee waa u daniinayeen. Meeshaas waxaan ka codsanaynaa in la baaro wixii oo ka soo baxana sharciga la horkeeno. Hadday ay yihiin cidda ka soo kulug yeelata, Allah naga sabar siiyaan leenahay. Meeshaas dhibka waxaa dhigay dadka maleeshiyaadka ahee dilay ninkaas odagaa. Shaqadii laga rabay ciidanku ay u socdeenna qabashay rabtaa, meeshiina waxay rabtaa badbaaday wada rabtaahe. Waxaan codsanaynaa in wixii dhacana unkaa saxiixaynaa laga raalli ahaado. Hawshii aan dowladda ka codsanaynay oon ka rabnay oon uga fadhinana in meeshii laga qabto. Nabadgelyaan rabnaa, waxaan rabnaa wixii dhacay in la baaro, waxaan rabnaa dowladnimada inaan ku hoos noolaano. Waxaan ka xunnahay wixii dhacay, dhammaanna deegaanka waxa ka jiroon ognahay, oo dhibaata oo dagaal qabiila na waxaan codsanaynaa arrintaas si dhaba iyo arrintaas loo galo. Dadku waxay kala tabanayaan loo kala qaado, waxay isku dulminaane laga kala celiyo. Muga socodkayna iyo hadalkaynu saas waayey, waana ku soo dhaweyheynaa idaacaddana. Waxaan rabnaa inay halaas ay gaarsiiyaan bulshada. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.